iyadoo shalay weerar lagu qaaday guriga senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid oo ku yaala magaalada Muqdisho isla markaana ay weerarkaasi qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dawladda Soomaaliya ayaa waxa xukuumadda Soomaaliya ay ka warbixisay isla markaana ay faahfaahin dheeraad ah ka bixisay askar loo xiray weerarkii lagu qaaday guriga senator Cabdi qaybdiid waxaana ay sheegtay in halkaasi ama askartaasi lagu hayo baaritaan wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Umar Ismaan Yariiso oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in 14 askari loo soo xiray falkaasi isla markaana uu ku socdo baaritaan sheegayna shacabka Soomaaliyeed in dawladdu ay aad ugu xuntahay falkaan isaga dhacay ee loogana hari doonin cid alaali cidii ka dambeysay ujeedada iyo sababta loo sameeyayna ee maxuu hala dabagali doono ilaa hadda waxa lagu guuleystay in la soo qabto dadkii ciidamadii falkaas geystay oo tiradoodu isugu jirto 41 oo xabsiga ku jira baaristoodana ay socoto marka arintan waa arin ugub ku ah dalka Soomaaliya dhacdooyinka noocan oo kalena oo qalqalka keeni karaan wax loo dulqaadan karo maaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha xoogga iyo wasiirka gaashaandiga dhammaan golahan waxay ka midaysan yihiin in falka noocan oo kale ah baarista dhabta ah la sameyn doono shacabkan lala soo wadaagi doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa weerarkii shalay lagu qaaday guriga senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid kadib waxa uu taliyaha ciidanka xoogga dalka u xil saaray in uu baaritaan ku sameeyo dadkii ka dambeeyay weerarka taliyaha hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Yusuf Xuseen Dhumaal yaan baaray weerarkii lagu qaaday guriga senator Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya General Dhumaal ayaa sheegay in falkaas uu dhaawacay dowladnimada Soomaaliya isla markaana dawladda looga baahan yahay in dib u eegto ciidamada ku sugan Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya taliyaha ayaa sheegay in Muqdisho ay joogaan ciidamo badan oo aan dawladda maamulin balse ay maamulaan dawladda kale oo tababaraysiyaan sidoo kale dawladda ayaa lagu sheegay inay sidoo kale dawladda cas ayaa lagu sheegay inay bixiyaan mushaaraadka iyo gunada iyo cuntooyinka taasina ay dhibaato ku tahay qaranka Soomaaliya waxaad moodaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inuu yahay dallado kambaliyaal camal ah la leeyahay qayb Mareykanka gacanta ku hayso qayb Imaaraadka Carabta gacanta ku hayso qayb Turkiga gacanta ku hayo qayb waxaa ku dhahdaa maamulka wasaaradda gaashaandiga gacanta ku hayso taasina maaha mid na anfacayso midna anfici doontana maaha saa daraaddeed anoo ka faa'iidaysanay raadiya waxaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa inuu noqdaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cidda wax loo tababarayso ma diidanin laakiin marka ay tababaraan waa in suuboosta markiiba laga wareejiyo oo taliyaha xoogga lagu wareejiyo oo ay ka amar qaataan inay inta wax loo tababaraan markay loo tababaraan ay waxay tababareen haddana rahan u haystaan hawlgalkoodana ay yeeshaan dhaqaale bixintoodana ay yeeshaan ciidan Soomaaliyeed ma aha waa ciidan dad ajnabi ay gacanta ku hayaan oo xataa mashiinari ah oo dowladda xataa lagu dhibaateyn karaa